kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wacud, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka tirsan faamiligii Buuniga ee siyaasiyiinta oo ka tirsana. Wahagaag, waxaan jecel lahay bal inaad maadaama aad faamili siyaasi aad ka tirsanayd aadnaad in la yaraa tahay balada taariikhdaada nooga waran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay rugcadaaga saxaafadda Faisal iyo telefishanka caalamiga ah ee Universal TV. Anuu mahadnaqaynaa shaqadaad bulshada u haysaan, waan dhowahay. Run ahaantii, haddaan soo koobo taariikhdayda dhalasho, ilaa maanta oon madax ahay, sideetamaadkii ayaan ku dhashay magaala madaxda gobolka Awdal ee Buurama. Halkaasaan ku koray, ku barbaaray dugsigaygii hoose dhexe, waxaan ka galay Al-Aqsa Secondary School Buurame. Jaamacaddaydii digriigeygii koowaad ayaa qaatay. Waxaan digriigeygii labaad hadda ka waday Jaamacadda Camuud. Waxaan u soo bedeshay maadaama howlahaygii xisbiga iyo shaqadii qaranku ay u badan tahay caasimadda Hargeysa. Hargeysa oo ka dhamaysan doona haddii la dhaa waqtiga kooban ee haray. Waxaan dee mararka qaarkood intaana siyaasadda soo gelinaan ka mid ahaa bayac mushtarka magaalada ee gobolka Awdal ee Buurama. Dee runtana sida dadku yaqaanaan reer dee hanti iyo lagu yaqaanaan nahay waxa weeye ganacsi. Marka iminka kale waxaa tahay xisbiga siyaasiga ee Wacud oo aad guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Wahagaag, bal waxaad nooga warantay xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, halka uu marayo. Horta dee guud ahaan Soomaalilan, ilaahay baa mahad iskale inoo soo celiyay qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii aynu luminay 1960-kii. Soomaalilan xaaladeedu marka ka dambeysa waxay maraysay maraaxil kala duwan bay maraysay. Maraaxishaas waxay iska lahayd duruufaheega dhaqaale, duruufaheega siyaasiga. Waxaanu maanta maraynaa 2018. waxaa dalkeenna Ilaahay fadligii ka qabsoomay dimuqraadiyad iyo mucjisooyin gaara oo Soomaaliland beesha caalamku kuma jirato. Waxaynu hirgelinay nidaamka dimuqraadiga, waxaynu ka guurnay nidaamkii habeeleedka ahaa ee Soomaaliland aynu ku aasaasnay. Taasi oo adduunyada iyo dowladaha horumaray ee ictiraafka aynu maanta raadinayna iyagu horey u haystay inay la yaabeen Soomaaliland halka ay marayso. Haddaan maanta isdul taago xaaladda waddankeennu halka ay marayso, hadda waxaynu ka soo baxnay muddo hadda sanad ku dhowaada doorashooyin dalkan ka qabsoomay. Waxay noo yimiday xukuumaddii ku timaada doorasho ee saddexaad iyo madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland ay yeelato. Saddex xisbi qaran baynu leenahay. Maanta duruufaha ina hor yaalla waxaa ka mid ah mandiqadii geeska oo isbedel ku yimiday. Dadkeennii oo aynu oran karno muddo hadda 10 sano ka hor waxay u dhaqaaqeen dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca xisbiyada inuu dib u dhac intuu yimid oo ay sababi karto ama ay sabab u ahayd xukuumadii kulmiye in dadkeennu ay qabyaaladii dib ugu laabteen. Marka xaaladeenna guud ee maanta, mushkiladda ugu weyn ayna hortaalay waa wixii aynu samaysanay oo aynu ka samaysanay qabyaalad iyo in dadku ay isku doortaan habeeleed iyo waxa weeye qof jeclaysi iyo reer hebel jeclaysi. Aynu u gudubnay barnaamij axsaabeed oo qofka iyo xisbigaba lagu doorto wixii uu bulshada ka iibinayo. Dadkuna marka ay waxa weeye barnaamijyadaasi akhriyaan, ay darsaan, ay waxa weeye bulshadooda ay noqoto cidda ay markaasi ku aamini karaan hoggaamintooda. Waynu jafi doonaa arrimahaasi. Waxa kale oo aad iga warantaa dhowaan, inkastoo aad ka hadashay halkii sanadood ee madaxweynuhu u hayay
أدقوا دبيت سمينية بل حتى إن وحيابها ود بيا عن السفر كما دحوينها مصبيحة إن حلقان سيدادو عرقتان كحس بيهان إن إيدوكو ورطة دي حس بيها وحا نوارقنا أنه مدحوينها مركز الله دورتي دوو مدحويني سومالان أيون نقضي أشانات حس بيها أنه وحا نكو أيدني إنو مدحويني سومالان يهي يعني دور شادكو أقبل لي وحا نقرب استاقني وحي دروف هوريا لي حس بيهان inaannu kala shaqeyno annagu arrin qaran u arkayna oo naanu arkaynin inaannu system ama qof la shaqeynayno laakiin annagu ahmiyadda koobaad siinayna qarannimada Soomaaliland ayaanu ku soo dhawaanay oo nu waxa weey la shaqeynay madaxweynaha maan annagu maana filay sida maanta uu shaqeeyay muddada sanadka ku dhow safarkiisa laba cisho ka hor uu hadda ku baxay gobolladii bariga ugu baxay waxa soo dhaw waxaan waragnaa wax maanta soo daahday oo waxa weeyaan waqtigeegi ahayn day waxaana ahayd intii xisbi ahaan anagu aan sheegayna muddooyinka u dambeeyay hadda 4 cisho ka hor gudoomiyaha xisbiga ka soo laabtay gobolada bariga oo safar ugu baxay waxaan waragnaa xisbi ahaan markii uu horeysa in haba soo daahde inuu madaxweynuhu dadkiisa mideeyo soo arkay xaaladda nololeed duruufeed dhaqan dhaqaale siyaasadeed ay ku nool yihiin kadibna madaxweynuhu uuna haddana sanadkii uu iska sii fadhiyay iyo intii imika ka luntay uuna haddana waqti badan ku sii bixinay inuu sii fadhiye uu jawaab degdeg ah ka bixiyay madaxweynuhu oo waxa uu duruufaha rasmiga soo arkay inuu waxa weey ka jawaabo oo qaab ficil uga jawaabo ayaanu xisbi ahaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliland waxaan leenahay isku duubnaada midnimo madaxweynuhuna waa madaxweynihiinni marna waa astaantii qaranka marka siyaasadda iyo xifiltanka iyo kala jiidashada la gaadhana de waxa weey de xisaabtu iyaga barotamaya in waxa hagaag in mar haddii uu eegno in waxa jirta batalan in dhawaan in shirbeelad ayaa ku baaqdeen in xisbigeena iyo xisbiga wadani halkay ku dambeeyay shirbeeladkaas horta de si dadku u fahmaan maxaa keenay in shirar lagu dhawaaqo waxa keenay anagu xisbeehan iyadoo la kala fadhiyay doorashadii kadib ayaa xisbiga uu cidu xuqaatay door ah in madaxweynaha maanta jooga iyo xisbiyadii qaranka oo dastuuriyan ahayd inay dee wixii duruufay dalka yaalla iskaga yimaadaan oo kowa ka tahay doorashooyinkii golayaasha deegaanka doorashadii golaha wakiilada oo expire dhaaftay oo maanta baarlamaankeena inta uu fadhiyo baarlamaankeena Soomaaliland 2015 la doortay dowladda Soomaaliya ayna waxba jirin aynu waxa dowladda isku ahaan jirnay afar baarlamaan ay isbedeleen ayaanu doonaynaa in expire-ka laga saaro golayaashii deegaanka expire-ka laga saaro madaxweynahii miiska la isku yimaado u cid baa curisay qoon isku nimid madaxweynaha labadii xisbi madaxweynuhu iyo xisbigiisiiba si fiican buu u hoggaamiyay sharaf baan u yeelanay casuumaday sameeyeen gudiyaanu sameeynay gudiyadii ay sameeyeen saddexdii xisbi ayaanu kulamo yeelanay annagana xagga iyaga ayna hoggaaminayeen gudoomiyaha xisbiga wadanina ay hoggaaminayeen Cabdiraxmaan xagga xukuumadda iyo xisbiga kulmiyeen Cabdiraxmaan Zaydi ee madaxweyne ku xigeenkii uu hoggaaminayay marka la dooday doodayadii iyo doodii kulmiye iyo tii u cidba waxaanu anagu door oranaya qaadanay war aan xisbi hadii kulmiye u cido aad leedihiin wadaniyow komishankii doorashadu oo waqti uu haray hal kala diro idinna aad leedihiin waxaanu ku kala dirnaa ma jirto kulmiye hadaanu nahay iyo xukuumaddii u cid waxaanu qaadanay inaanu isku keenno waanu isku keenay wadani waxaanu markaa fikir ahaan isla qaadanay haddii la isla qaato dhamaato in guddiga doorashadu oo guddiga doorashada maanta jooga laftiisu ay soo curiyeen oo yiraahdeen 9 xubnood ha laga dhigo guddiga doorashadu waayo 2013 doorashadii noogu horeysay ilaa maanta 2018 taaganna bulshadeenu isku maaha koritaan population-keenii u kordhay goboladeenii gobollo kale ka farcamay tii waxa weeye 7 xubnood way ku yartahay shaqada horta waa xeer 7 guddiga doorashadu baarlamaanka la geeyay guddiga doorashadu xeer bay soo sameeyeen xeerkii xisbiyada horti ka qayb geliyeen anagu xisbi ahaan waan ku ayidnay anaaba waqtiga shaqada isii joogo ku simaa gudoomiyahaana qoraalka rasmiga u qoray komishanka qoraalka way qaadeen xisbiga kulmiyeen oo ka qayb galay waxa la geeyay xeerkii madaxweynaha la geeyay si uu golihiisa wasaaradana ugu bandhigo kadibna golaha sharci dejinta wakiilada uu gudbiyo xeerkii markuu madaxtooyadii tagay
ايه مدحوينه وحو كساري سقالكي حبنوط حسبيه دو سلاسو قرتين تضبادي حبنوط يقو مركا حيرك واحلا حيرك دورشوينك حيرك ما هينو حيرك سابسان قدقة دورشادة عدة نقونيان وحي هيد قولياشي ديقان كيمك دادو دي وحبال لقب الدلي قوبالا دي ايضا ها وحبال لقب الدلي كوبي دي ها وحبال لقب الدلي دقائله بانو وحكب بدلي كاراتيريا دي حسبيه دو اي دادك كسو حليين با وحلقب بدلي مركا حيركي دورشوينك او لغو دح دراي يدنا يكون دح تيرتاي سو حريس دا قدقة دورشوينك ايا حيركي مركو تاقي مدح توية دا ايقو سغال حبنا دا ايو مدحينو خسار كامان شريني مر والبا او مثلا لكو نوتان مدحوينا ها اي حسبيه ان انو كسو تشيني بالليدين لكن انت بضل ان دادوين وحكرنا دان سلال سيدي امر اوكالي وهدي تالي يلي وايو مدحوينا لكو منه هدي كالي يلي وايو ان شبيلات دولو قبرنا هدي كالي يلي وايو ان كاسي نغونسا مدحوينا هوا وا الكتر بريسلت مركا سوچيني بايدو كل دي دي سوچيني وان كل انا هي لكن واحا كل شيء غيا ايي تهي واحا ودال كان يا دورشوين غارسين كار واحا غارسين كار هورتو سدح لحس بقرن سدح لحس بقرن ايغون هشيس هي ميل لما غاري كار waxaan ku sheegayaa tan aad leedahay waxaad hoggaamisiin xukuumadii baad amar siinaysiin soo jeedin ma horta xukuumadda iyada la doortay amar ma siino soo jeedin baan siinaa kulmiye isaga amar bixin jiray saddex amar uu bixiyay ku sheegayaa doorashadii uu horeeyay waxaan u jeedaa kulmiye uu ku soo baxay axmed siilaay ku soo baxay riyaal ku dhacay 2019kii noo qabsantay sida saxda ahayd waxa soo horeeyay doorashadii golayaasha deegaanka kulmiye isagoo in ogeyn waxa uu ku oleeleeyay iyo waxa uu sameyn jiray riyaalo wuxuu ku waxa soo hormarisay doorashada madaxtooyada riyaalo wuxuu ahaa nin aan kursigiisa iyo eegaynin xisbigiisa uu soo hormariyay waxa dhana gudigii doorashada markaa jaamacsi u dhaniyay hoggaaminayeen hal kala diro nooma qabanayso gudii doorasho ee watiintii ciise xamar iyo ay hoggaaminayeen la soo magacaabay soo dhamaad garan intaas oo amar kulmiye horta xukuumadda amar jiray haday amar noqoto xukuumadii joogay waqtigaas iyago maslaxada dalka eegay kuwana arkay inuu dalka ayna u tureyn ayuu iyo tanaasulad kale sameen jiray war wixii aad sameen jirteen wali baan anagu maanta ma sameeyneynaa baan leenahay nidaamki xisbinimo iyo xayndaabki baan wali ku jirnaay sameeya in dalku isku yimaado xisbiyada aad dhageysatiin oo tala wadaag la yeesho bilyaanka ugu dheeraya madaxweynaha maanta jooga ee la doortay shan sano ee waxa weeyaan dalkan inuu hoggaamiyo la rabo ee ku ololeynaya doorashadayda maalin laygu dari maayo ayaa kuwa aan doorashadiisii ahayn inay u sii fadhiyaan doonaya maxaad marintiisa marka la gaadhan marka waxa weeye anagu xisbi ma amarna xukuumadda ee xukuumaddu waxan kala aanahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee labadii la xisbiyo markii horeysay arrinta isku raacdeen ee awl waxa ayan jiray bisado la ismaal ka jirin inta badal marka ee way iska soo horjeedeen laakiin arrinta shirbeeladka waa tii ugu horeysay labadii nooc isku raacay horta shirbeelad ma jiro waa shir qaran shirku waa shir qaran waxa weeyaan mid baan ku sheegayaa waxaan dadka loo leeyahay xisbiyadiiba waxaan ku dhawaaqay xisbiyadiiba tan leh ee waxba la burburinaya ma jirto horta dal hadii cid looga baqayo kulmiyaanu shalay uga biqi jirnoona waxa weeyaan yurta ka haynay waxa weeyaan udub iyo nidaamiyadii jiray kulmiye wixii uu sameyn jiray ayay isleeyihiin maala waa laynagu sameyn doonaa laakiin anagu waxa iyo wax lamida wadadeeda horta ma qaadayno tan waxa weeyaan labada xisbina waxa isku keenay waa dan qaran labada xisbi mucaarad iyaga mar walba iskaga dhow xisbiga muxaafidka iyaga iskaga dhow waxaanu iskaga dhow waxna mideeyaa anaga jira laakiin nimankan ee nidaamkii waxay haystaan dawladdii tusaale ahaan maanta haddaynu qaban weyna doorashooyinkii ood arkaysa baarlamaankeena inuu 14 sano fadhiyo ood arkaysa golayaashiina deegaanku wayo dadka qaar waxay qabaanba commissionkani uu yahay maanta kii waayay arag ahaay wax badan wa kooga maanta mid cusub hadii la keeno miya laga yaabaa inaanu ka sii darto hortaan ku kala saaray bulshada aanu sheegay anagu xisbi ahaan komishanka doorashooyinka qaranka toddobada xubnooda jooga horta anagu kalsoodinka kalamana noqon waanu ayidsanahay inay weliba guddi sharaf la yihiin oo shaqo badan qabtaan aaminsanahay waa guddiga kale haatee taariikhda ku galay inay diiwaangelin cod bixiyaal intay qabtaan ay diiwaangelintiina jaxda hirgasho oynu codayn ku galno iyadoo inoo ogeyn komishanadii hore diiwaangelintii ay qabteen inta lagu fashilmayn ku soo shubashadii iyo hubiyo hiddaydii hore lagu geli jiray doorashooyinka laakiin waxaan anagu xisbi ahaan aanu doonaynaa war ilaa car iyo wir dalka ma wadaysa ee haddii laba xisbi isqabtaan xisbigii saddexaad ee dhexdhexaadin lahaa waa anaga ilaa garay alla taqaanaay maanta shalay anagu wadani baanu eedda saari jirnay
لكن ما أنتوا أدى كوبات وحسكري وحكومة دشرت كلمي أو الباب كي بحدي ولا الضوضة يا هرت وحوي فيصل ومرك حسبير ي ي يحكومة دشكو يمادن وحلقة الضوضة يا بريد حي أضيع حتى شخصي هان أنا أحب إل أي ملك قال قود هو الركوع قاد شري حسب جوطني إيه هرت ده وحي حسب جل ما أنا كرو وحس كجرا أشخاص ضد إسكا عن منصب وين حسب جكاهينين لكن حسب جا أفكيسة إنه كهذا يسكر ده لكن أنا عمر كانوا كوره حجينا هو كان كحسب جيو وحاسودن فهالي قريب واحد أي يحسب جو ونسيه ده ضد كنا وحوي إسكومه وده كجرا أنا إما كانوا جو تقول تبي كحجين كي كوبادي حسب جانا مرك إيش يقول لقى هذا مركو قدومي هو شو وانو شرنا مركو قدومي هو شو جينا أنا جا شهر كريه marka ishu laga hadlayo waan isla meel dignaa kadibna waxaas sidaas oo naga baxaa waxa wixii ka soo noqdo waanu kamidaysana laakiin qofka suuqa ka hadla anagoo shirin ama aanu hoggaanka xisbiga ama waxa way cidii shaqada ku jirtay aanay ogeyn xisbigu lama qabaan nidaam nidaamkaas aanu iyanu leenahay marka wixii shakhsi ataagi ee xisbiguna qofka la ogeyn anagu xisbiga uma qaadno xisbiguna intay nala soo xireeyeen bay dhaadeen hanoo qaadina waxaanu ku wada soconno ma aha taas horta taa waa taas dan kugu soo noqdo tii doorashadan ku dhameeyay albaabka maanta waxa xiray horta waa kulmiye doorashooyinkii in dalkan dhowr iyo lixdan baarlamaan ay isbaayara u sii fadhiyaan ay ku shaqeystaan cidda rabta waa kulmiye wadani anaga miiska keenay iyagoo miiska kulmiye keen kari waayo qaab sharci iyo qaab siyaasi ba ku qancin kari waayo marka waxa ku sheegaya cidda maanta dalkan ka soo xulay ayay labada qof ee saayidka ee gudoomiye labada qof ee saayidka ee ee matal associate dhiseed waxa doonaysa laba qof oo labadiina xisbi ka kala tirsan in lagu daro si halka majority uga heshaan commissionka horta gudiga doorashada dowlad ogtaho madaxweynu saddex buu keenaa labana isaga magacaabinta xisbigiisa keena labana guurtida keenta waa shan min xabadna labada xisbi mucaarad baa soo magacaabo waa toddoba labada waxaa loo keenayaa xisbiyada mar walba laga badan yahay labada xisbaa horta soo magacaabaya labada xubnood ee lagu daray gudigan sagaalka laga dhigay annagu kama dhigayno waliba xisbiyada dadka sida imika kulmiye ku ololeynaya inay kuwa reerahooga keenayaan ay leeyihiin waxaanu anagu keenaynaa haddii arrintaasi sida ku dhamaatay ku suurowdo reeraha ka maqan komishanka toddobada maanta jooga reeraha ka maqan ayaanu keenaynaa xisbi ahaan inta badan siyaasiyiinta gobolka awoodda ka soo jeedaan haddii jeer mansabyada marka la eego madaxweyne ku xigeen baa haysataan gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka haysataan guurtida xildhibaano badan baa idinku jira sidoo kale baarlamaanka wasaaso haddana weliba cabashooyin ayaa jirta dhinaca saami qaybsiga arrintaasi maxaad ku qiimeyn lahayd kaga waxa weeye mansabyada atirisoo dhan horta de waa qaab sheer lagu leeyahay somaliland oo iminka dadka gobolka awdal degay de qabiil ka lahaad horta maaha gobolka awdal waxaa dega shan qabiil baa dega oo waxa weeye ciisa dega maya dushaba ka wada shan baa dega soomaad gar oo qabaa'ilada gobolka awdal dega waxa weeyaan marka baarlamaanka loo eega 13 xubnood de way ku yarta tana territory waxaad leedihiin halkan iyo halkan iyo halkana dee beel kalihaatay intay maanta leedahay loog yahay somaliland iska daa moogtay dad kaloo beelo kale ah maaha beel kalihaata beelo kale dad kale ah ayaa yaad hadda kuraas badan atiris 13 xubnood aad bay gobolka awdal iyo salal ay ugu yarta marka anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanahay in aan laga dhigin arrintaasi arrin cunfiya arrin aan laga dhigin somaliland dhexdeeda in wax lagu kala dhexdhigo inaan laga dhigin waxa weeye arrin cid ku dulmayso somaliland gobolka awdal halkii somaliland lagu dhameystiray marka anagu waxaan xisbi ahaan soo jeedinaynaa arrimaha noo yaalla ina ka mid ahayd imika arrintan madaxweynahan maanta jooga iyo xukuumaddiisan marka arrintan commissionka iyo xisbiyadu naga dhammaato arrinta kale ee labaad inu gudagelayna waa saami qaybsigi oo saami qaybsigu dee xisbiyadu u yaallaa bulshadiina waxay ku kala dhex jirtaa saddexda xisbibay iyo somaliland oo dhan ay ku kala jiraan marka arrinta noo taalay ee labaad arrintaas ahayd aanu madaxweynuhana doonayna inaanu waxa weyaan ka wada shaqayno bulshada iyadiina ku raalli gelino arrin waxa weeyaan markii hadda saami qaybsigan aynu ku galay maxkamaddii u dambeysay ay go'aamisay tiri doorashada 2005 ha noqoto 13 kaasi taa u dambeeya lagu galo finally
تعدي قامسي أرين تاسيس كوجي على ده إيه جيسي مدحون الرجالوا بالشدي قبل كأوضاع الله يكون راعي يوم ضرياش وقت جاسي شوبي صدق لي حسب قرانا ويكون راعي مدحوينها ما أنت تشوفوا حلوقة بهنيه والواحد كهريا للظروف أدق بكهريا ودت كني نحل اللي جوكل رح دقي وبالشدي اللي جوكل فوقيني بيرا إيه صلاة دين إيه كوا وحها اللي هدني دت كمان ديت كأول كلا هذا وصدق لي حسب هكالش قيان وحويان سام قيبسجي لكن سهدي أي نقطة وحويان إن نن كرسي دونية أو قبعة يعتمد سام قيبسجي الجبل كأوضل سدو قبعة يعتمد كلام سام قيبسجي الجبل كأوضل وحوطها لا دولة دي كوطها لا لا بحسب هذا قرن كوطها لا وحي صوص سعران بين تلون النقرايس لكن قبعة يعتمد يا وحوي بلشة الجبل كأوضل هرا لو قبعة يعتمد وإنت كراس قليال وقف ولاي ما تنا أفكر ركح دين ويدون يعني إن حكومة كل اللولات ما تنا قوة كل لم يداس عصعدة ما صعنا يسأين قبل كأول سامي قريب سديسة لقوا بايع تماما تذكر كتلنا يا واحد نقول دونان أنت ما نديت كأول أنت صور على واحد نقول دون تها إن مستكفي أو واحد دن كلا هين أو إسكوف فلان وبرشدة قبل كأول هذاش توان وأقبل كرنا لكن ما أقبل إنه وسير الإريج يوسير لجت هجي يو سلطان وحويان وحوي ما فيش تبا كينا إنه كوبا يعتمو بلشدة قبل كأوضل ما سعونيش إيوه هكا إن كدوم يا إن عطين تدور شوين كا هذي دبل العضو إن مسؤولية دي ده حسبي دي لما عارض كاب عليه ويو إذا كا دي ده إنا إن عطين تسميري إن إذا كا عضين هدي ا سلا قوة ده أرتو يالا نيسدي يالا ها ودي هدا أنا حكومي وحوي يالا ني وحوي إن أرتو مسؤولية ولا كلاليه دورشة إن الدل كان كقبصون فيصلوا عدك هو بعد إسكاله وحكومة حزبيه تالي لي وحكوشة جاتو صارفو وقت يجي لابد يكون يشانتي دورشة دي برلمان كي نقلينه برلمان كي وقت يجي أو بيلها كوفة دي وحي ديدين إن كراس تبنية ريال محكمة الدستوري جو قد بي قلب شرعي أنا ورانية محكمة حصوص هرتين لقلب دورشة دي برلمان وكل قاتشي وقوة ما تنو فردية كو صباح ما أنت برلمان كان فردياي ولا أوضل بين ودنينين كو وكو كتشرة ولا وحك لين ودنينين وحي دون يعني نسيف فردية ما أنت هيس عسلان وكاس وانت استقالة ديبان هيدا دان بلشة دا يدان أطرني بلشة دا يدا دروفاس هيستابان أطرني بلشة دا يدو وحوي وين كرامي سي انت سو جربا برلمان سدحاد سو دوران لها بانو فردنا وانو برنين ماشي ما دعيسو waxuu xusul duubayeen oo ka shaqeynayaan oo qolo walba gobolkeega ay rabtaa inay maron ka soo abuurto xukuumadda maanta jirtaana fursad siinaysa laba fursadood baan meeshan isku dhex jiray qolo rabtay inay sii fadhiyaan iyo qolo rabta inay ku shaqeysato qolada sharci darada ku sii fadhiyo xukuumadda oo rabta kulba mooshika ay wataan xukuumaddu iyo wax yar ay soo walwalaaqdaan bulshada waxa way ku dhigmiiranayaan in loo baas kareeyo kuwana waxay rabaan inay sii fadhiyaan marka xukuumadda maanta joogto waxa looga baahan yahay inay doorkeega distooriga qaadato Faisal midna ku sheegay doorashada hadii xukuumadu qaban weydo qodobba distooriga ka ratimaya oo waxa weey sharciya oo waxa weey xukuumadan lagu soo golo joojin karo waajibaadka distooriga madaxweynaha dalkan waxa kamida inuu hoggaamiyo qaranimada ilaaliyo bulshada isku wado doorashooyin hirgeliyo intaas hadii dhici weydo dee leen istilimayne shirka qaran baa lama horaana een waxa ka een haddeen weegno een dhinaca kale idinku commissionka imika ma ka tanaasusheeno een ilaa xisbiyadeena qulaysa waxa la doonayaa mucaaradku inaa talaasul keentaan een halkay ka taagantihiin commissionka qaranka waxaanu ku sheegana u xisbiga u cid la yiraahdo gudiga doorashada ma imika way isku duubantihiin labadiin aganagu waxaan doonaynaa war gudigi doorashadu waqti baa u haray november taa maanta inuu joogno november teedu shaqada ka gaagta waqti wax waajibinayaana way jiraan maalin dhowba inay hadlaan ba laga yaabaa arrimii doorashooyinka ka hadlaan ee gudiga doorashadu anagu waxaan aaminsanahay oo nu xisbihan mar walba u taaganahay war waqtiinu naga lumin hadda maarij baa la galayaa doorashadii sideedee lamaba galaya maba dhacaysa sida muuqatee ay waqtigeyga ku mudaysanta xisbigii wadan inaan halkan u taagaya xukuumadiina hadday danaynaysa maanta inay waxay xisbiyada intii ka daba tagto ay tiraahdo waxa weeyaan war anaguna waxaan ka tanaasulayna idinna waxaan ka tanaasulayna meel dhaxan isku gudnaa aan ku dhaqaajinno doorashadii
kulmiyaha maanta jooga waa kugu celinaya Faisal oo isagay xukuumadii hore ka nasan laayeen iyaga ayaa qodobba sharciye mar walba dirtood wax weey loo bedeli jiray maantana dalkii wax weey waxad moodaaba in nooc dictatorship intay qabsatay maxay ii sheegayaan maxay yihiin ay bilaabantay wali oo ka daayaan u leena dalkana taasi socon mayso xisbiga wadanina annaga keenayna miiske bal muuse cid keenta hal la helo way yahay een waxad muuse si dimuqraadiya loo soo doortay oo ma oran karo deewa dictatorship laakiin ibo guddoomiyihiinoo kale ayaa mararka qaarkood la yidhaahdaa Faisal waa nin adagoo tala uu isagu xisbiga ka soo saaray wayaale een tala kale lagaba soo saaro oo dadka qaar ay leeyihiin isagaaba ka adag muuse intaa maxaad ku leedahay horta waxaan kuu sheegayaa annagu dee marnaba odhan mayno annagu nidaamka maanta jiraan leenahay nidaamka maanta jira dowlad marka la yidhaahdo wuxuu iskugu jiraa dhowr qaybo waa furintii waa garsoorkii iyo sharci dejintii laakiin intiiba maanta ay muuqataa iyaa nala hadli kara baarlamaankiiba iga sbayran kuuli maxkamadihiiba waxa qaabkii dastuuriga aanu shaqaynayn oo goobo lagu adeegto noqday waxa weeyaan waxaan shaqaynaynin maxaa ku dhaadaa xukuumaddii oo maanta aad arkaysa kabinetka golaha wasiirada ee madaxweynaha u dhisa waxaan doonaynaa madaxweynaha maanta xisbiyada qaranku markay waajibaad sharciyo u gudbiyaan maxkamadaha dalka inay nidaamkooga qaadato laakiin markay noqoto meel waxa weeye laga daba tago oo fulintii ay ka cabsooto waa hay-adihii sharciga ku kala biqi lahaa xukuumaddu waxay ka cabsan lahayd baarlamaanka oo sharcigii bay xukuumaddii ku ilaalin lahayd xukuumaddu nidaamkii iyo garsoorkii bay garsoorkii iyaduna ku gaadhgarayn lahayd garsoorkii bulshadii iyo xisaabtii qaranka iyo wixii meel ka dhaca ayaa sharciga lagu qaadi lahaa hay-aduhu saasay baalanays iskugu noqon lahayd wixii baad maanta moodaa inuu mid isku noqday wayahay aan kusoo gabagabaynoona eegno bal jaamacadaha dalka waanad ku jirtaa bal siday isugu xiriyiin iyaka iyo wasaaradda iyo jaamacadaha dalka iyo xiriirka ay leeyihiin maanta sidee loo qiimeyn karaa jaamacadaheena horta dee jaamacadeena waxaa loogu qiimeyn karaa iyadaa iyagaaba maanta horta waqtigaaba qiimeeyey jaamacadaheena dalku waxay qabteen shaqooyin badan oo maanta dhalinyar badan oo ubax badan oo gidaarada fadhiyi lahaa oo waqti ka lumi lahaa maanta dee waxa weeye qofka haba camal la aado laakiin dee waa nin wax bartay oo maanta fursad markuu helo aan la odhanayn maxaad baratay laakiin ku kicinayo halkaa kasii waday alxamdulilah waana dee door aynu qaadanay oo waxa weeye bulshadeenna iyo dowladdeenna intii ay joogtay ayay ku tallaabsatay waana alxamdulilah rabbilcaalamiin laakiin marka intaasi ay dhacday maxaa meesha yaalla wixii waa ina kobcaan oo hirgalaan oo la ilaaliyo oo sharcigii uu sarreeyo waxa weye dowladdii ay waxa weeyaan ku ilaaliso waa wax soo saar weeye jaamacadaha dalku waa meesha kale haatay hadda wax naga qalloocdaanna aynu ka xumaan karno bulsho wanaagsan haddayna inoo soo bixin oo wax baratay una dalkeennuna shaqayn karin beri haddii layna ictiraafo dalkan intay ku noolba way ka badan taho innaga laynoo soo shaqayn tegi doonaa kow wasaaradda waxbarashadu doorkeegii may qaadanin looga baahnaa inay tacliinta sare ee jaamacadaha ay rool ku yaalato oo ah jaamacaduhu sharci bay leeyihiin sharcigii ma ku dhaqmaan jawaabtu waa maya kuma dhaqmaan jaamacadaha ugu waaweynee maanta dowladdu ay hirgelisay ay nafta dul dhigtay ee qaarkood gobolka awdal ku yaallaan qaarkood waxa weye gobollada kale dalka ay ku yaallaan waxa maamusha oo iska yeeshay ashkhaas gaara dabcan weliba haba marka dambe ashkhaastaasi la yidhaahdo war sideed wax u wadiina maanta waxa kalaatay dadkeennu ay dabada geliyaan waa qabaa-ilka markiiba wuxuu soo istaalaya qabaa-ilku wuxuu leeyay reer hebel waxa weeyaan jaamacaddiiba wax ka sheegayaan war jaamacadda umad baale dowladda miisaaniyad ku bixisa bulshada cashuurteedii wax loo saaray oo iskale siduu reer u yeelan karaa u yeelan karaan iyo afraad gaari wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa looga baahan yahay ee jamhuuriyadda somalilan inay sharci ku hogaamiso jaamacadaha jaamacadaha wasaaradda hogaamiya marka waxaan leenahay wuxuu kusoo gabagabeyn lahaa erayaro taariikhi ah oo aan kugula kaftamayo gobolka awdal wuxuu ka mid ahaa matalan shirkii boorum oo kale markii la qabanayay meelihii somalilan laga soo unkay in weliba tiyo dhaqaale jirin siyaasiyiinta iyo bayamushtariga gobolkaasi ay kaali weyn ka qaataan kiyo waxbaba jirin in maanta oo aynu lada lahayla saabi qaybsi bay ku kala kahaynayaan marka bal waxaan arrintaa ka horlahay horta wanaga kuu sheegayo awdal dee dad qiimalaha kasoo jeeday maantana dadkii way joogaan
intii dhimatayna taariikh wanaagsan bay kaga tagtay. Maalintii 3/9 Buurama lagu qabtay shirkii Somaliland lagu dhameystiray madaxweyne ciqaal Allah u naxariistay uu ku soo baxay, dadkeenu waxba ma haysan. Waynu isku tashanay, gobolkii Awdalba culays la saaray, bulshadiiba u babac dhigeen. Hoteelkii da ugu weynaaye markaa waqtigaasi day jirayba hotel hare uu ahaa oo Allah u naxariistay Cabdi Xasan Buuni uu markiiba Somaliland oo dhan intuu u furay halkaasi la deganaa. Bulshadii markaasi Somaliland markaa gobolkii Awdal oo dhan marti loo ahaa waad ogeyd roolka Allah u naxariistay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad uu ku lahaa. Marka waa bulsho horta u babac dhigtay Somaliland oo dhan waqtigaas dhaqaale ahaan iyo siyaasiyanba. Laguma khasaarin waxa ka soo baxday Allah u naxariistay ciqaalkii. Raggaas kuu sheegaya ma jeegayso? Ragga aad sheegayso annagaa qabanayna. Waxaan ku qabanaynaa Somaliland oo guud ahaan uma baahna in lagu ciyaaro. Somaliland guud ahaan uma baahna qof dantiisa markuu ka dhex arki waayo idhaahda reerbaa wax haysta. Gobolka Awdal laba taatu la mid. Gobolka Awdal taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisaasi cid xumaysa annagan ogolaanayna. Laakiin waxaan doonaynaa isagana Somaliland baa lagu dhameystiray inaan lagu dulmin oo la yidhaahdo waa gobolkii nabadda tihiin, gobolkii aqoonta tihiin, uu xaqiisa ku waayo ammaan, wuxuuna helinna ammaan ku dooni maayo Somaliland baanu dhisnay ku dooni maayo. Marka waxaan doonaynaa laakiin maanta waxaad aragtaa rag badan oo wasiir ahaan jiray shalay oo maanta bucayo waxyaabo badan oo aan la qeexin. Kuwaas waa kuwan ka hadlayaba, kuwaas bulshada waxa weeye qiimahooga bulshada maanta arkaysa. Kuwa shalay siiraaye caayay ee lahaa wuxuu u baahan yahay, waxaan u baahan yahay siiraaye ee siiraaye caayay inuu siirintu ka dhigay maanta qaatay ee haddana markii xukuumadda kulmiye ay ka tagtay maanta gobolka Awdal ku xoog xoqanaya. Gobolka Awdal wuxuu ku qaangaadhay uu muddo karka noqday siyaasi danihiisa ku gaadha, wuxuu ka koray siyaasi guri iyo baabuur ku hela, wuxuu ka koray nin ku baayactama. Bulshada Awdal maanta waa bulsho aqoon leh, dad matalaana ay ugu jiraan dowladda iyo golayaasha iyo xisbiyada qaranka. Marka qof gobolka Awdal ka weynyahay ninka maanta bulshada naxli ku kala dhexdhigaya cid baa waxaysata gaarana, waxaanu leenahay taariikhdeedii dadka iyaga xumaynaysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Ucud, Cabdunaasir Maxamed Xasan, oo kasoo jeeda siyaasiyiintii Allah u naxariistay Buuni iyo raggiisii. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay toddobaadkan iyo barnaamijkeenii. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynay tan intaan ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad, adaa mudafaysan.